tirohoobiyaalaha ayaa ku dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan intuu dhaxeeyay gurigi madaxweynaha hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cade iyo waliba xarunta madaxtooyada ee Filaa Soomaaliya goob joogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijay in saddex hoobiyaha ay ku soo dhaceen agagaarka nawaaxiga madaxtooyada ee Filaa Soomaaliya waraan la xaqiijinayaa waxay sheegayaan in dad qaar rayda ay dhaawacyo ka soo gaareen hoobiyaashaasi ku soo dhacay nawaaxiga Filaa Soomaaliya bilihii ugu dambeeyay ayaa shacabka ku dhaqan gobolkani Banaadir waxay dhagahooda ka nasteen dhawaaqa hoobiyaasha balse mar kale ayaa maanta dib u maqleen dhawaaqa hoobiyaasha uu ku soo dhacayo nawaaxiga Filaa Soomaaliya hoobiyaashaani lagu soo weeraray nawaaxiga Filaa Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiiso siyaasadeed oo ka dhalatay weerarkii lagu qaaday hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ay ka taagan tahay dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalli Maxamed Kambala Kalsan TV Muqdisho